kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka caalamka oo aad kala socotaan Haga Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wafdi ka socda Mareykanka oo gaaray Muqdisho iyo amarkii ugu cuslaa oo la dul dhigay Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qarxiyay mar kale sirta saraakiisha daacadda u ah Villa Soomaaliya, madaxweyne qoorqoor oo gaaray magaalada Baydhabo iyo shirkii ay lahaayeen isaga iyo madaxweynayaasha kale ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo halkaasi ka furmay, wasiir Goodax Barre oo qirtay arrin dhowaan uu ku eedeeyay Saciid Dani, dowladda Soomaaliya oo difaacaysa xuquuqda saxafiyiinta Soomaaliyeed, iyo Itoobiya oo wajahaysa xaaladu eeg mid ah Soomaaliya ka taagan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino warkii oo dhan. Wafdi ka socda dalka Mareykanka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana kulan aan caadi ahayn ay kula qaateen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi ka socda dowladda Mareykanka oo ka socda gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo ah mid uu albaabada u xiran yahay ayaa waxaa madaxweynaha ku weheliya la taliyihiisa arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Sidoo kale wafdiga culus ee ka socda Mareykanka ayaa isugu jira xubno ka kala tirsan wasaaradda difaaca Mareykanka iyo taliska ciidamada Africom ee qaaradda Afrika. Wararka ayaa sheegaya in kulanka uu daba socdo walaaca safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ay ka muujinayso musuqmaasuq la sheegay in lagu sameeyo howlaha la xiriira dib u habaynta amniga, iyadoona arrimahaas ay si weyn uga digtay safaaradda Mareykanka ay ku leedahay Soomaaliya. Ilo wareytiyo lagu kalsoonaan karo ayaa sidoo kale sheegaya in kulankan diiradda lagu saarayo sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa taageerada Soomaaliya ee Mareykanka ka imaanaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa dhowaanahanba ay waday dadaallo xoogan oo dib loogu dhisayo ciidanka xoogga dalka, iyadoona dadaalladaasi ay u muuqdaan in mararka qaar shaki laga muujiyo in dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ay ku takrifalaan dhaqaalaha dowladda Mareykanka ay ugu talagashay in horumar looga sameeyo dib u dhiska ciidamada. Warar dheeraad ah oo naga soo gaaraya caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, iyadoona durbadiiba halkaasi uu ka furmay shir xasaasi ah oo ay leeyihiin madaxda Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Kulanka furitaanka oo ay ka soo qayb galeen golayaasha dowlad goboleedyadan iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii go'aan mideysan ay ugu imaan lahaayeen magaalada Muqdisho oo beri uu ka furmayo shir xasaasi ah oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Muqdisho uga furmaya. Furitaanka shirkan waxaa kelmado kooban ka jeediyey madaxda maamul goboleedyadan, iyagoona ka hadlay in shirkan uu yahay mid ay uga tashanayaan ra'yiga la xiriira arrinta doorashada. Inta aysan tegin, shirka uu ku casuumay madaxweyne Farmaajo ee ka qabsoomaya magaalada Muqdisho, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo halkaasi ka jeediyey khudbad, ayaa waxa uu sheegay in ay ka doonayaan haddii ay yihiin saddexdan maamul goboleed madaxda Jubbaland iyo Puntland inay soo caddeeyaan fikirkooda maadaama horey ay uga hareen shirkii dhuusan Mareeb saddex, iyagoo ku xiray in dalka ra'iisul wasaare uusan lahayn isla markaana aysan ka qayb geli karin shirkaasi, balse iyadoo dalka uusan ra'iisul wasaare lahayn iminka ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Taasi oo uu sheegay inay u muuqato in ra'yi aysan lahayn, lagana doonayo in ra'yigooda ay caddeeyaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen maadaama gawaabsi uu yahay dowladda federaalka Soomaaliya muddixileedkeeda in aayahooda ay ka tashanayaan, gaar ahaan sidii ammaanka ay isaga kaashan lahaayeen. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay shirkan iyo sida looga hadlayo inaysan ahayn oo ay tahay shir lasoo hormariyey oo bisha na soo aadanaya Oktoobar ay doonayeen inay qabtaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa isaguna sheegay in uu ku faraxsan yahay in gogashan uu dhigo isla markaana ra'yi mideysan ay ku tegayaan magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale isaguna farta uu ku goday in madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa shalay halkii looga baahnaa dhuusan Mareeb saddex inay ka soo qayb galaan iminka ku sugan magaalada Muqdisho. Taasi oo muujinaysa in
aragti fog oo siyaasadeed aysan lahayn wuxuuna ugu baaqay maamuladaas in ay soo raacaan maamul goboleedyadan waxayna isla qireen in lagu xanto in dawladda federaalka Soomaaliya ay la shaqeeyaan taasi oo ay si weyn ugu faraxsan yihiin shirkan ayaa ku soo aaday xilli bari magaalada Muqdisho uu ka furmayo shirka maamul goboleedyada iyo madaxweyne farmaajo ay wada qaadanayaan oo looga hadlayo xaaladda doorasho ee dalka Saciid Dani iyo Axmed Madobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay u ololeeyeen in qodob laga beddelo shirkii dhusamareeb 3 halka sidoo kalena ay ka soo horjeesan doonaan sida ay u badan tahay madaxdan in shirkaasi dhusamareeb 3 natiijadii ka soo baxday wax laga beddelo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsami ayaa waxa uu qirxiyay sirta la xiriirta saraakiil daacad u ah madaxweyne farmaajo iyo Fahad Yasiin oo dalka ku soo badanaya waxaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya walaaca xoogan ee laga muujinayo isbeddelka ballaaran ee lagu hayo hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo war qoraal ah soo saaray ayaa sheegay inay isku milmeen taliska ciidanka xoogga dalka iyo kan nabad sugidda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsami ayaa sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka uusan si toos ah uga amar qaadan madaxweyne farmaajo balse uu toos uga amar qaato nisaam siiba marka ay yimaadaan amarada xilka qaadista dalacsiinta shaqo joojinta iyo beddelada saraakiisha ciidamada sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in saraakiisha xirfadda ciidan leh lagu beddelayo kuwa daacad u ah madaxweyne farmaajo iyo taliyaha nisaam Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Fahad Yasiin galaangal uu ku leeyahay guud ahaanba ciidanka xoogga dalka taasi oo uusan sharciyad u lahayn isla markaana ay doonayaan guud ahaanba saraakiisha ciidanka xoogga dalka in si toos ah isaga uga amar qaato iyadoona taasi uu ku eedeeyey madaxweyne farmaajo inuu ku lug leeyahay isagoona horey u sheegay Fahad Yasiin inuu yahay milkiilaha qarsoon ee dowladda federaalka Soomaaliya Wasiirka waxbarashada dalka Mudane Goodax Barre ayaa waxa uu qirtay arin dhawaan uu ku eedeeyay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdullaahi Goodax Barre oo waramay TV-ga Universal ayaa ka jawaabay hadalkii madaxweynaha Puntland ee ahaa in uusan ka warqabin natiijada imtixaankii dugsiyada sare oo badi ay ku dhaceen ardayda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku sugan Goodax Barre ayaa qirtay eedaasi wuxuuna sheegay in isagu aysan ahayn mid uu ka warqabo imtixaanka balse ay wasaaraddu u xilsaartay macallimiin gaar ah ilaa 83 macallin ayuu sheegay in wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay uga wakiil ahaayeen imtixaanaadkaasi kuwa oo shaqada qabtay sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in iyagu doorkooda ka wasaarad ahaan uu ahaa control iyo in dusha guud ay kala socdaan dhinaca kale waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweyne Saciid Dani uu iska hadlay isla markaana uusan danaynin hadalkiisa sida uu hadalka u dhigay aniga shakhsiyaadka natiijadooda waxba igama quseeyaan oo macallimiin ayaan u xilsaaray madaxweynaha Puntland waa nin iska hadlayo oo aniga hadalkiisa ma danaynayo ayuu yiri Goodax Barre oo u muuqda in uu dafirayo hadalka ka soo yeeray dhinaca madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo sheegay in Goodax Barre uusan ka warqabin wasaaraddiisa isla markaana uu iska sheegay in ardayda magaalada Muqdisho ku sugan ay yihiin kuwa aan waxba baran oo imtixaanaadka ku dhacay celcelis ahaan in ka badan 8,000 oo caruur ah Soomaaliland ayaa muddo kadib waxaa xafiis ay ka furatay Taiwan iyadoona xiriirka labadan dhinac si weyn ay uga soo horjeedaan jamhuuriyadaha Shiinaha iyo Soomaaliya xukuumadda Muuse Bihi Cabdi ee Soomaaliland ayaa si rasmi ah xafiiska diblomaasiyadeed waxay uga furatay Taiwan kadib markii ay dhowaan labada dhinac yeesheen xiriir diblomaasiyadeed oo dhaliyay xiisad hor leh xafiiskan oo si rasmi ah loo daafuray ayaa waxaa munaasabadda lagu daafurayay ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Taiwan iyo wakiilka Soomaaliland ee jasiiradaasi Maxamed Xaaji Cumar sidoo kale waxaa munaasabadda qadka internetka uga qayb galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo khudbad ka jeediyay madasha isaga oo Taiwan uga mahadceliyay xiriirka cusub ee ay labada dhinac wada yeesheen
horey Taiwan ayaa xafiis diblomaasiyadeed uga furatay magaalada Hargeysa kadib markii ay wakiilo isdhaafsadeen labada maamul. Xiriirka u bilowday Taiwan iyo Somaliland ayaa waxaa si weyn uga hor yimid jamhuuriyadaha Soomaaliya iyo China oo sheegay in labadan ay yihiin laba maamul goboleed oo ka kala tirsan labadaas dowladood, wax xiriir ahna aysan samaysan karin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa difaacaysa xuquuqda saxafiyiinta Soomaaliyeed iyadoo sare loo qaaday sidii loo soo qaban lahaa dadka dhibaatooyinka kala duwan u geysta wariyaasha. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta xeer ilaaliye gaara u magacaabay tacadiyada loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed si cadaaladda loo horkeeno dadka ku lugta leh dembiyada ka dhanka ah dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa waxaa lagu sheegay inay muhiim tahay in gacanta lagu soo dhigo kuwii abaabulay, qorsheeyey iyo kuwii fuliyey dilalka iyo waxyeelaynta ka dhanka ah saxafiyiinta. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu sheegay in dowladda ay kordhinayso dadaalada lagula xisaabtamayo shaqsiyaadka ku eedeysan tacdiyada ka dhanka ah wariyaasha Soomaaliyeed, inkastoo warqaddan aan lagu xusin magaca xeer ilaaliyaha la magacaabay. Horey wariyaal isugu jira rag iyo haween ayaa waxaa dhibaatooyin kala duwan loogu geystay gudaha dalka, iyadoo qaar ka mid a wariyaashaasna la qaarijiyey oo ilaa iminka aan la ogeyn kooxihii qaarijiyey iyo sababta ay u qaarijiyeen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Markana wararka kale ee dibadda, Itoobiya waxa ay wajahaysaa xaaladu ah eeg midda Soomaaliya ka taagan kadib markii qaar ka mid a maamul goboleedyada dalkaasi ay qaateen go'aan aad u weyn oo ka dhana Abiy Axmed. Maamul goboleedyada intooda badan waxa ay ku soo doodayaan in xaaladu ay u muuqato mid marba marka ka dambaysa sii cakirnaanaysa, waxaana ay soo jeedinayaan hadalhayn ku aadan in aan looga arimin karin maamul goboleedyada magaalada Addis Ababa, waana sida ay aaminsan yihiin inta badan maamul goboleedyada dalka ka jira oo diida in laga soo amro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dad badan ayaa gobolka Tigreega waxa ay uga dareereen doorasho dowladda dhexe aysan raali ka ahayn, iyadoo doorashooyinka dalka Itoobiyana dib loo dhigay sababo la xiriira coronavirus. Waxaase arrintan ay u muuqataa mid Soomaaliya ay ku gubatay islamarkaana ay daneynayaan inay ku gubtaan shacabweynaha dalka Itoobiya. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Haga Media waa naga intaa, inteenu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, sidaa iyo nabadgelyo.